nin askari ay soo qaaday askartii oo dadka ciirsanaysayna ayaga tahayba laga yaabo. Wuxuu i keenay magaalada duleedkeeda, wuxuu dhahay gabadhaana soo helay yaa korsanayo, hadduu dhahay yaa korsanayo nin baa i qaaday isagana reeruu ii geeyay. Burburkii iyo qixii Soomaaliyeed waxaa ku kala lumay Soomaali badan, kuwaasoo aan weli is helin. Farxiya Cabdinaasir waa hooyo haysata lix caruur oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ma ogeen waxbana ma garan karin, laakiin qiyaas ahaantii ayaa laygu sheegay in 4 bilood ama 5 bilood ilmaha u dhexeeya ahaa, xitaana fariisanaynin. Weli lama kulmin qof ehelkayga ah. Balse Farxiya Abid maysan arkin dadkii dhalay sanadkii 1991 ayaa meydka hooyadeed oo la dilay laga soo dulqaaday meel duleedka ka ah magaalada Kismaayo, sida loo sheegay, waxaana soo koriyay qoys Soomaaliyeed oo soo barbaariyay. Waxaa rabaa qof uu jadu jiro ay ka maqan yihiin xilligaaseeto. Hooyo soo qaxday, cunug yar wadatay, gabar ahayd, lama garan karo. Oo qofkii weynaha hadduu dhinta laysma dhihi karo cunug yaraayaa nool. Laga yaabaa inuu qofka dhaho haddii heblaaya dhimato cunugina uu ka daba dhinta. Farxiya 30 sano kadib hadda ayay raadinaysaa dadkii dhalay. Aniga waxaa ahay xilligaaseeta gabar laga soo helay hooyadeed meydkeeda iyadoo jaqayso, laga soo dulfuray Kismaayo eela boorkeeda iyo magaalada Kismaayo inta u dhexeyso ayayna ahayd meesha lagaga soo dulfuray hooyaday. Waxaa soo qaaday nin askari ah oo qoliyaha askarta ahaa, wuxuu i geeyay magaalada Kismaayo. Hadduu alla kuroon yahay Kismaayo, waxaa lagu soo koriyay guriga ku yaala magaalada Kismaayo dhexdeeda. Reeraha soo koriyeen, qeyraallaha isiiyo. Nolosheeda 14 sano markii gaartay reerka waa ka tegay. Waxaa la tegay reer kale, taala kulmay, waa la iguursaday. Waxaan dhalay owlaad alxamdulillah. Laakiin qofka markuu yahay bini aadam nolosha way ku adkaanaysaa markuu keligiis yahay, haddana markuu hooyo sii noqdo way sii laba jibaarmaysaa. Marxalada badanaa la soo maraaya, hooyo markaa noqotid, markaa uur yeelatid, markaa ilmo dhashid, dayac badanaa la kulmaysaa. Qofku wuxuu rabaa qof garab siiyo, ama walaal ah, ama ehel ah, ama arxan ah. Ugu yaraan xitaa haddaa isku dhacdaan faamili ahaan ama ninka a isku dhacdaan adigu ku qabay, waxaa u baahan tahay waxnii kala xaliyo oo idinkala islaaxiyo oo idinkala dhexgalo. Marka waxaan waafinayaa anigoo Farxiya Cabdinaasir ah oo la ii yaqaana Farxiya Cabdinaasir. Cabdinaasir waa aabahay, ilmihii naaska la ila siiyey aabahood waaye. Qofkaa naaska la nuugta walaalkiisaa tahay oo sharciga islaamka dhaxal ayaa ku leedahay. Laakiin ilaa hadda lama kulmin aabihii dhalay, ma arag. Hooyadan oo ilmaynaysa ayaa Soomaalida ka codsatay inay la raadiyaan dadkii dhalay, waxayna ku qanacsan tahay in laga qaado hiddesidaha DNA-ga sifa ay u ogaato ciddii dhashay. Hadee hooyadiis, hadee hooyaday dhimata, ehelkayga adduunka meel ka mid uu saaran yahay. Dadkii meel wada dhammaanin, biyo lama aha, lama wada gurayo. Haddii hooyo la waayay, waxaa macquula inay aabba la helo. Haddii aabba la waayay, waxaa macquula in adeer la helo. Haddii adeer la waayay, in la helo hawariyar, in la helo qof allaale, qof wax ka maqan yahay. Ama xilligaaseeto uu qof tabaayo inuu ka tegay cunug yar wato, hooyo Soomaaliyeed gabar wadato ee kasoo tagtay, ama rajeynayso oo niyadda uga taagan yahay inuu qof ka maqan yahay. Aniga maqan oo baadi ah inaan isla soo xiriirnaa, rajeynayaa insha. Kadib markay kala tageen, ninkay ubadka u dhashay wuxuu shuruud uga dhigay inay caruurta ku wareejiso haddii kale uusan dhaqaale iyo biil ku siinaynin. Iyadoo ka walwal qabta nolosha kelinnimada iyo ehel la-aanta, ayayna go'aansatay inay caruurteeda haysato, waxayna hadda daris la tahay xaaladda nolol xumo iyo daryeel la-aan iyada iyo ubadkeeda. Nolol aad u adag waa, qof bini-aadan keligiis ma noolaan karo. Xaqiiqda markii loo fiiriyo, markaa ka cidlooto aa keli noqoto, waxaa dareemaysaa nolosha nololaha ugu xun. Ilaa qof iimaan leh oo ilaahay subxaana watacaala ictiraafsan moogii, ma ka bixi karo qof kaleeto. Way ku adkaanaysaa xaaladaasiito, waxyaaba badanaa laga qaada. Waxay fariin u dirtay qof kasta oo gabar ka maqan tahay inay la soo xiriiraan. Ayam maalin maalmaha ka mid ah la kulmo qof ehelkayga ah ama jiirkayga ku yaallo, aadaan u xiiseynaya, sababtoo ah qof bini aadan ah ma noolaan karo ehelaan. Wuxuu ku fiican yahay qof walba inuu ehelkiisa la nool yahay. Nolosha waxay farxad kuu tahay markuu cunugaaga abti leeyahay, awoowo leeyahay, ayeeyo leeyahay, la kolkoolinayo, aadna ku faraxsan tahay. Saaid igu xumaataa marka amaryaabaha qaar oo marka umuloo kaleeto wax micnina aana haysanin, laga yaaba inaa istaal ku dhalo ama guri ku dhalo oo igu yaraada gargaarka. Dad hadda hooya ahay, ilmaha haystaa, qaxootiyaa la joogaa, cidina waxay uguma tarta. Maanta qof intuu iila soo qasdo bishii $50 meel iga siiya ma jiro. Waxaa ka ballan qaada 10 beri oo Ramadaan xiriir inaan soomo,
qof jiirka iyo ku yaal hadduu arko aa arko insha allah ma ala kulmo. Sababta u codsanayana dhib inay soo gaarto ay waa qiyaasi kartiin qof markuu keligiis meel ku noolaado ama uu keli noqdo dhibku soo gaaro. Aadaan u qiyaasi kartiin qof keligiis ma noolaan kara haddana dumar ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dadaab.